وعنو وناكسن داود يا البرنامج كان أنك جهل لأن مالمية حرية الصومالية مرحلة دولة صومري هل جن كحرني ما أدريرك مدوي لبذا قبل يا إزبدل كدولة دي كل الدوناء يدل كصومري وحنا جلقي بقادنا يا عبد الله السلاد وصون قضي دقي مجال ده مقدشو سنده سيدة تماتكي إسلام أركانا كم من قضي حل دبانا دقرن كصومالية إكهر سيدة تماتكي وحاسيدو كلاي قلق بقادن دونا تاريخيهن علي ميرا عوالي او اه شخصيق السميي هيستا قرنكا اي سوماليي توس وحاونا إمينكا كوتيرا سند كيسي سغاشنيي كوباد لبدن مسولو كوسوغن مغالادا كولومبوس وحايو اي دالكا مريكنكا ايا برنامجكا كغاشيا كاين دونا مرحلة ديه هلغنكا ايا اسبدلكي دالكا او سومري انتا اي كحاسوستان وكان عبد الله السلاد وكشيكين يا تاريخ دي هلقنك يا مرحلة دي لصومري قارهان نحلق سيد محمد عبد الله حسن يسبدل كي قمستياشا تليانية يا إنجريسكا بسم الله الرحمن الرحيم صوماليا وحي صومر لي وقتية كالدوان واقي وقتية وشري هلقنك وهو قامنا هي محمد عبد الله حسن intii ka dambeysay halgamo badan bay soo madhay halgankii sayidka markuu burburay oo gaalada jabisay iyo Soomaali la socota waxa bilaabatay in dadka Soomaaliyeed oo sidoo u badnaa reer guura ahaa xoor dhaqata ahaa oo dhulkaas hadda Soomaaliya la yiraahdo ku fiirsanaa yaa waxay bilaabeen urur ala oran jiray dhalinyarada Soomaaliyeed markii dambaran la baxday leegada Somali Youth Council ba la oran jiray waxay bilaabeen waxa lagu bilaabay oo ay ka bilaabatay waqtigaas 1947 markii horeysa waxay ka dhalatay dalkan hadda Biigilka Shanaad meel kamid ah bay ka bilaabeen kabaadin dalka gudihiisa oo dhan bay ku fideen waqtigaas ingiriiska haystay waxa dhacay xurriyada aan sheeganeyno iyo dadaalkii lagu jiro saldhigis wuxuu ahaa nimanka dhalinyarada oo 13 ahaa 13 aqoon sare ma lahayn waxay wada ahaayeen dad wadaadaa iyo dad dhalinyaro aad u yar laakiinse arkayay isticmaalku inuu san Soomaaliya dan ahayn oo ay Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah lugaheeda ku istaagto dhalinyaradaas waxay ku firdhay oo meel kasta tagtay ama dhulka Itoobiya ha haysto ha ahaato ama dhulka Ingiriiska haysto oo Soomaaliland ha noqoto ama dhulka ha noqoto Talyaaniga haysto ee Saudka meel kasta oo Soomaali joogtay waa laga soo dhaweeyay iyagoon miinis fiican haysan oo gaadiid haysan oo communication lagu isku gaarsiiyay haysan bay meel kasta tagi jireen dad badan oo Soomaali ah soo ururiyeen dadkaas la shaqeynayay oo loo baxshay horseedkii leegada iyagu 13 waxay ahaayeen saldhigii siyaasadda halkaas waxa ka bilaabatay dhaqdhaqaaq cusub oo Soomaaliyeed dalka markaa waxa haystay Ingiriiska oo qoyga Francisco wuxuu haystay dalkan hadda Djibouti dawladda Djibouti meesha hadda joogto haystay oo dalka Djibouti dalkan hadda gobolkan la yiraahdo Giggilka Shanaad oo Soomaaliyana Itoobiya haystay NFT waxa haystay Ingiriiska marka xurriyad wali ma qaadan Kenya Saudkana waxa haystay Talyaaniga haystay intaas waxay ku dadaadeen nimanka dhalinyarada 13 inay kiciyaan ummada Soomaaliyeed inay ka dhawraan in qabiil lagu sheekeysto inay u dadaalaan in wax kasta Soomaaliya lagu xirin karo inay mataqaana ay Soomaaliya ay ku dadaasho inay wax qabsato dadku dhaqaale xoolo dhaqato ahaa mid neef dhiiba gabdhaha dahabkooda gadi jireen waxaas oo dhan waxay keentay in dadka Soomaaliyeed ay u iftiinto inuu xorriyad raadsado waqtigaasna waxay ahayd waqtiyadii adduunka oo dhan dalalkii la haystay ama ha noqoto Afrika ama Asia ha noqoto xorriyadda ay qaadanayeen baa ahayd oo laga soo laabtay dagaalkii labaad bay ahayd waxay ahayd
markii shisheeyuhu soo maagaraas waa sidii uu goysanayay waxba aan ogolayn ayaa waxa u horeeyay in loo jiray Yaasin Cismaan in jiray oo reer mudug ah ayaa jiray nin carab ah oo laakiin Soomaaliga yaqaan leey Soomaalida la ku koray meesha xawar ku koraya yuu yimid waxa ay leeyahay sidaan ay si maahay maana samaysanno club samaysanno urur samaysanno ururkii bay samaysteen ururkii weeyaan club-kaas SOC la baxay markii lama yeelay aan isu bedelo samarkaas ay isu bedeleen siyaasad oo SYL Somali Youth League markii Somali Youth Club bay ahayd Somali Youth League bay waxaan markaas ay siyaasada galeen haasayna markaas ay dadana u yeedheen waxaan qodhalintii ma ay salaahayeen waxba ay ma garanayn sa waa kulkuliyeen way soo urseen ragaas weeyaan ragii markaa maamulay daraawishtii ka dambay daraawishtii ana waxa ka dambeeyay in Cabdulla Xasan waxa ka dambeeyay taariikhda ka dambeysay xoog galay waxay ahayd taariikh waxay ahayd taariikhdii SYL-ka wala nimankii SYL-ka nimankaas hagalkay isoo galeen waqtigan waxa ahaa 1945 yay bilaabatay Soomaalidu markaas waxay ahayd xamar mathal banaadir banaadir iyo mudug iyo dhulkaas oo dhan markii hore waxay isin jiray talaaniga dadna ingiriis ka qabsaday marka dhowr dhaqan baa iska jiray oo ingiriisku nidaamka uu ku bilaabay yaa ka yaa dhaamikii talaaniga dhaamay marka loo eego ala kul hal dadna halkaas aan dhalinyarada Soomaalidu ay ka bilaabantay la SYL-ka iyo leey waxa dhacay waa la surtaagay ma oo markii hore waa la surtaagay waxa la jalay ma lama jalaysan inay waxan man markii ay yiraahdeen ay urur xoog leh sameysteen yaa la weydiyo ingiriiska oo yiri United Nations-ka dadka socda idin imaanayee yaa doonisaan iday idin barbaariyaan ila markaas wali talaanigu inta talaaniga laga qabsay ingiriiska qabsay yaa waxa la yiri 10 sano hala barbaariyo 10 sano hala barbaariyo oo hala tababaro si ay dawladda akhirtaan ku noqdaan markaas ayay yaa doonisaan iday idin barbaariyaan markaas ingiriisku isaga isligtay waxa jiray markii hore waxa yiraahdeen talaaniga kulli talaan meesha soo gelin markaas ingiriisku isligtay yiri markii talaan meesha laga saaray idinka oo adiga qura weeyaan isaga markaas uu caaway Soomaalida markaas uu taageeray Soomaalida uu caawalay oo waxay sameeyaanba qoleegadii nimankii SYL-ka waxay sameeyaanba wuu xoogan yahay uu taageeray hataa waxa dhacday maalin la laayay talyaani badan la laayay inkastoo talyaaniga uu soo baxaanin Cabdullaahi Ciise ee maadeer ahaayeen Maxamed Axmed Attaawe loo jiray oo sabab ah dagaalkaas nimanka talyaaniga la laayay markii hore Soomaalida iyaba islaaynay adoo intii talaaniga raaxay waxa ay iska qaybsanaa markaas uu ninkaasi intuu makarfoon qaatay wuxuu war Soomaaliyay meesha waxa qaska dhigay waa talyaaniga talyaaniga baa ina dhibay Soomaalida hala laaynina SYL-ka waa Soomaalida hala laaynina talyaaniga oo leh markaas uu qeyliyo wariyay heene war Soomaalida war Soomaaliya waa Soomaalida hala laaynina oo talyaaniga laayay talyaaniga oo taaganayo ku qasqasaliyay Soomaalida islaaynaysa ayuma marqula markuu ninkaas hadalka ay lagu leexday marka 49 nin oo talyaani ayaa ku dhintay maalinta xamar lagu dilay markaas ninka Maxamed Axmed Attaawe ayaa u sabab ahaa dilka iyo talyaaniga badan ee meesha lagu laayay dawladdii ugu horeysay waxay dawlad ku meel gaar ah oo talyaaniga laga qaatay xagga Saudiga waxa ka shaqeynayay waxa markaa madaxu noqday Cabdullaahi Ciise Allaah naxariiste iyo shan nin oo kale oo la shaqeynaysay oo Xaaji Muuse Boqor iyo Salaad Cabdi iyo nin la oran jiray Maxamuud Cabdi Nuur Juuje oo ahaa dhinacan koonfur galbeed aha iyo nin la yiraahdo Shir Cali Jamcaale oo gobolladan dhexe ka soo jeeday intaas Cabdullaahi Ciise Prime Minister ahaa ku meel gaarka dawladdi ahaa marka waqtigaas waxaa dhismay deegaanadii magaalooyinkii gobolada jiray in la dhiso dawladdii hoose markii la dhisay waxaa la dhisay baarlamaan dadku aqoon ma lahayn la oran jiray wariyaha raba oo la isku bariyay jiray oo gobol walba markii la tago ama qabaailaha ahaadeen qabiilka laguma shaqeyn jirin wariyaha wax garanaya
ingiriiskii markuu arkay in koonfurii soo laadantahay ayuu kacaysay yuu yar waa yahay waa ka kacay ingiriiska waa ka kacay markaas ay xorriyad qaateen marka iyagoo xor ah yay soomaalidii koonfureed u yimaadeen oo yidhaahdeen waxaa weynna soomaali weyn baanu doonaynaa iyagaa markaa rabay oo ka shaqaynayay leynka dabeedna waa yahay la yidhi markii laysku darsamay ayaa soomaali duwantii kale ayaa inay ka badnayd ta waqooyiga ee waxay noqotay jiroodii in la maalgaranaysaa la kala qaado laakiin qolada koonfureed way dadaashay inay qoladaasi ayan ayan qadhoqon waxay sameeyeen ministarada mooyaane dijiga director generalska dowladda haya ee maamulaya waxay ahaayeen 16 ay ahaayeen 16kii ayaa 13 laga dhigay reer qooyi laga dhigay 3na koonfur laga dhigay xataa 3da koonfur laga dhigay mid wuxuu ahaa mid reer qooyi oo u dhashay laakiin koonfur ku dhashay saasay ahaayeen markaas wax taageero koonfureedkiina taageereen iyo qooyigiina ogolaadeen oo la israacay halkaas dowladda ku xoogaysatay markaa dalka waxaa ka dhacay referendum markaa weyn referendumkaasoo lagu ansixinayay in soomaaliya dastuurka ay ku shaqaysanayso shacbigu ogolaado waxaa ka mid ahaa qodobada isu tagii labada gobol yaa ka mid ahaa oo ka mid ahaa markaa dastuurkaas dastuurkaas waxaa lagu doortay baarlamaan soomaaliyeed oo kii runta ahay u horreeyay kii hore wuxuu ahaa mid ku meel gaara waxaa markaas la doortay madaxweyne oo 6 ay waqtigiisu yahay wuxuu magacaabay mataqaanaa prime minister dastuurka nidaamkiisu wuxuu ahaa dowladda functionadeeda oo 3 ah oo dastuurka ku wada qoran waxaa ka mid ah dowladda dhexe oo prime ministerku madax ka yahay baarlamaanka oo isaguna sharciga dejinaya maxkamadaha oo maxkamaddii sare madax u tahay 3daas uu ka koobnaa maxkamadda markaa weli waxa noo hayay aqoontu waa yarayd talyaaniga noo hayay markaas laakiin labada kale soomaali ba haysay dareenka markaa xilligaas waxay qabeen dee wadannimo soomaali jacayl yaa ka muuqatay soomaali jacayl khaasahaan waqooyigu ha si daraade ah haddaba waxa weeyaan waqooyigu waxaa qoladina waxay ka horreysay siyaasad iyo ka horreysay iyo magaranaysa iyagoo muddo la soo soconay muddo loo soo dhiibay oo meelo ay sii hayeen iyo ku sii albaxay oo siyaasada iyo waxaa soo yeer hebartay qoladina waxay ahayn dad jibaysan oo dooniya oon xorriyad keliya ay u muuqato oon wax kale u muuqan yay ahaayeen marka kuleylkana iyo dhaqaajintana iyo codka iyo waxaana waxaa xoogeynayay waqooyi siyaasadda hoosena waxaa waday koonfur yaa waday dhibaatooyinku ku haya waxaa ka mid ah inuu madaxda magaranaysa intuu gooni uu ula shiro ama masabyo siiyo ama magacyo siiyo ama ma garanaysa xataa kii uu sida kale urtaaga u wareeyo inuu xagga maalka iyo dhaqaalaha uu ka taageero
لكن لقعنته كلامه بحن إلى ما أنت كلامه بحن قعنته ما أنت يقول درن طاي وشيءه وقعنته كل شيء صوالده فرقة أقول حيا وحويان مركينا وحى موقتي شبو شبا مركينا موقتي سفيع أم شو موقتي يجلس وشعيل وقبين ما أنت أنا وكواليس ليلى قبيري أيام مقدوني واللي وحس ليه مال سياب هذا قصة هذا أبو قرص هذا ماذا حد يقول لقطها أما والله جاك هذا هدي سفي على السفرة عه ما يش هذا ما مولسه أما اللي جاك هذا تقدر كاسها كم مقدا ماش الله أمر على سيد هذا عدي ومدحويني وري الدورتي براي من يسكي ومجعابي وحوها عبد الرشيد علي شرماكي وحيي إلى لحن كي عفرتي لحن كي عفرتي دور شدي لبعض الجلي وحق البرلمان كا وبراي من يسنا قضي عبد الرزاق حاج حسين الله أمر حريص كل واد انتين كل واد إلهي وأنا حريصته وحو دورد مركز تدابا لحن كي يتدابدي شون يا مسنا دولتي اسبد شيء وحنا قضي مدحويني عبد الرشيد على شرماكي الله ونحرسته محمد إبراهيم عقال الله ونحرسته أنا برايم من اسمه نقطة دولتي داس وقت يربي كذي والله بس أنا وحساس فرق أول حياة وحياة المركينة وحياة هاي النمن يجو سل إذا كان معمول كرية أو لليرة أو للير للجيران شبي سبي هاي ما أنت أنا نون سياسينا أي تلاقيه قاعدين على الجردي، ولا الجردي واحد بودا اللي قالوا ريجي عقبنا صا ما ملكي وحي وتين اللي قالوا ريجي، ونمن سياسيين أقوليه ومال قابه كمدحيه أي كقاعدين بعد بودا، سوماليا ما جع حوكش شيء يا كسر شيء ده، وثاني شيء قالوا سوماليا اللي بدون ما يش دولة إنه وحيراني مدوني يعني الصومالي هل كده كل نقطة مقطع النقطة مركا حوك في شيء يا كشقين يا صومالي ده هذي بدك هلي هي دوني إن أي صومالي ده أي حوك يجيران لأن يرو مركا وحي بدنا وح كلاقي قصري سي أشياء جاي قابيه نمك اسكو شيء جاي قدوم ياشا قوالله مقارنة أيه لأن يرو بدن كده ده كله راعي مرك سيدا أود ما نلجروا أيروا حوالي اثنين وأين هلكي أيجو كتشان الله عين أين مال سقو إيمان كل جيني إيه قريب والبا نن سقال جيني بده أم بده وياه وحي من مركا اسبدل ملتري بعد ذلك قبصي الله الله عزيز محمد سياد مدحوها تعسوها يستيح مكمك إلى كوي إلى واتن سنو سيدا فيليو أم أم لينيو مدبدا بو حكم كاسو شري المدة دي أول رئيسي إلى تضبط السنة بس ده دور السنة وحوين بالغبت وحيلا لغبت وحكم دها دتكو إسكا وحقبس وكشقيين يجي دتكو إسكا حقبس يجي وحلا غبتي حاجة وحبرشة وحلا جاري هير أنقلة جاري أفريكان أم إيش يشرين سلوكهم كنا وحوا هذا الكل قدر واقع يقف كستنا وأرضي جيت كستنا ودكسي قف كسرة أو حيقانة ومعلن يوها سكولات كا وجبدا وذلك اللي جابوره وقت جاسه يعبور من واحد محمد سياد الله ونحرسية كان كي عبورين هدي ومرك حكم قبتين شام عدي بنانك لو عادي شري بي شام عد جودها عبورين تاسو أنا جروح حي وأنك فايدة سيد وقت رجع وري أو جلي أنك مده تدبر يا سنة هري أو عاد وجو سعودي حكمكو دتكو عاد وشعلة وديفلوبمنت ملك استقرد عادي وح بروبلم كي دجال كي نجيو توبيان دحمري وح عادي النجو وح نلشري مركز مركز هري أو ديفلوبمنت كي نجلاش قينا هي ذلك اللي أورنشري سوفي يونيون oo xagga dhaqaalahana gacan naga siinayay xagga ciidamadoodana wax ka dhisay xagga qalabintooda iyo saadkooda iyo gacanta nagu hayay iyo tababaradooda Ethiopia bay xiriir la yeesheen Soomaaliya iyo Ethiopia Soomaaliyana waxay arkayse dhulba ka maqan dhulka maqan si kastaba lagu xoreeyay waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii kacaan ku dhashay bay ka mid ahayd dagaalkii markuu aan aragnay Ethiopia inay la xiriirday
بالكان ليرة هذا إثيوبيا ومركا يدنا انقلاب كدعي مركا لحد ده يوحنا ليه أنا جي إثيوبيا ليسكو كأي قبي مهيو وليبا ييجو هنا ميرة نقدان أنا جونا موين تين نقدنه سلاس بعد ما تذكرن واركين تاسو حكين تي هنا نراهنا نجبها هنا نراهنا إثيوبيا وأنا كم سيرني وحنا واركين هنتي ولا جاي ودان سوماليا هنا لغو قصب كرين سوماليا هنتي ودا جاي نقدن كرين أوكي بحاول يدلك فكرة هنتي ودا جاي سعودي إنك استوينا هيرجرين لكن وحنا هي سياسة وحنا هي دلك أن لغو ودا دولة دكوة دوها لكن هنتي ودا دلك إن كم هيرجرين بحاول أركين إثيوبيا ناشناليتي بدن بكونوا ضد دين هايستا يديم كلا دوان هايستا يو هو أن دين لحين بكونوا وحنا أركين إن تايميل هنتي ودا جا iyagu wataan laga hirgelin karo dagaalkaas wuxu keenay wa balaarna ila heer wax badan ba laga qabtay ila waxaan gaarnay dir dhabe marmarka qaar kood etiopiyaanku intay cabsadeen bay wax oran jireen ardaysaba ama la qabsada ay oran jireen dagaalkaas wuxu keenay logistikadii lagu dagaalamay iyo baaxadda dhulka iyo manpowerka inagu aan leenahay ciidama marka inta la isku daray ee dhulka baaxad leh way adkayd inaan xoreyno way adkayd iyadoo saas laakiin si aan meel fiican gaarnay siina wadno ya ruushki aan xiriirka u gooynay iyo kuuba iyo eastern germany iyo wax alla wixii xulufar ruushka la ahaa waan ugu soo jeestay oo dhinaca ka soo jeestay etiopia sidaas ah horta dagaalka aan uga soo baxnay markaan soo baxnay waxii dhowr arrimood oo waxa dhacay lama filaana oo markii hore aan lagu talagalin waa mid waxa weeye ciidankii soo baxay oo dagaalka ku jiray oo aan la habeyn oo ciidan mar hadduu jabo laba waxyaalood waa in ma la yeelaa waa in systemka la bedelaa dawladdu systemkii ma bedelin ciidankiina waa soo bax dhaqaale xuma dhacday dalkii corruption baa ka dhacay waxa marka dawladdu isku darday shacabiga inay hubayso inuu shacabigu la diriro Ethiopia oo mataqaan jabhada laga dhigo taas waxay keentay hubkii inuu shacabiga gacantisa galo hubkana waa ogteen dawladda kaliya hub yeelan ka dhacid kala ma yeelan ka dho taas waxay keentay marka in jabhado iyo qabaail noqdaan dawladdi isbeddel ma dhicin markaas kale waa loo baahnaa saan isleeyahay in dawladdu isbeddesho oo si cuntun yimaado tii waxay keentay dhibaato dhaqaale waxay keentay dhibaato bulsho waxay keentay kumayaalkii ka soo baxay jaamacadaha iyo high school inay shaqo waayaan waxa dhacday suuqa in la isku arko waxa dhacday dhaqaalihii xoolihii aan dhoofin jirnay iyo mooska aan dhoofin jirnay wixii oo dhan waxana Middle East waa naga joojisay waliba waxa naga joojisay Saudiga oo la leeyahay maaragta xoolihiinu waa jiran yihiin iyadoo saasa systemkiin oo isbedelay dhibaatooyinka sidoo ba waxa dhacay civil war-kii ba dhacay marka sidaas ay dawladdu ku burburday ciidamadii ku kala tageen marka halkaas waxa ku dhamaaday qaybtii hore oo Soomaaliya xurriyada ku raadinaysay oo dawladii ka dambeeyay saas ay u socdeen taasta qaranka la yiraahdo waxa la yiraahdo Soomaali toos taasta la yiraahdo aniga qoladu markaan sameeyay qodobnimo aan kaas igama ahayne marka ay salaadiinta iyo ay garaadada ay yimaadaan iskuulka markay yimaadaan yaa ardayda la yiraahdo u qaada hees u qaada markaas hees aan afarameed u qaadaan oo ninkan caaqilka ah ama garaadka ah ka yimid hawdka ka yimid oo aan erey farameed garanay ayaa waxa loo qadaya heesaha farameed hala hala haya edway fala daya heesaha farameed aan ka soo qaada markaas aan sidii oo garanayaan mid ay fahmayaan maadii sameeyay markaas aan u sameeyay Soomaaliya toos oo isku tiirsada heesana ee aan ka noqotay waa saasaas ee subax waxay ahayd markii la doonayay in la bedelo oo la sameeyo hees qaran la sameeyo anigu calan baan jiray waxaan leeyahay calan baan jiray waxaan leeyahay Saudiga jiray yaa la yiri hal la sameeyo hees Soomaaliya hal lagu bedelo tii salaaniga markaas ay heesa la soo wada qaaday markaas ay waxaa jirtay heesana markii aan tiriyay nin baa qaaday oo gaalkacyay iyo lukaa geeyay adu koofur geeyay laan waqooyi ma sheekh baan joogay markaasaa
إذا عدى حمر نك هورا يا وحو كفر يشري بيت كي أوري يوم خلاص سوامي توس سوامي توس توس أسكت جرس إنت أسوق لك هذي يا كفر عدى عدى مركا أنا يوم مقام بالي إذا هستي هلا قات أو هس قرن هلا سب هلا قات مركا سال أسكت رعين سوامي توس لا قاتو مركي اللي يدي والله لا يعني أنا لا أسكت قبص طال لا أسكت شيء لا قاتو أي نو دور نشاك تاني يدي هس أنا قاله مركا سا كينكي وح وحوق والنادي نكي حمر كقاجري بيت كقولا سوامي توس كقاجري وح مركز هذا إريدي معنيه مركزه معنين كري وح معنين كري ولا قرن واي وح قرن واي وح كوشش تلدق له نعم باتوقش أو بدينان مدل كارين تجيبان ندق حطورين مركز تلده قرن واي وقرن بدل كله وح قرن واي توه يجوا وح إلى هذان بط يا كفر لقوا يقانا لقوا يقان إذنك إسود توخايو إذنك إسود تاماية آدمو تعليم مريو ودن كيسة تاميين توخينا وقرن وهي واحد وقرن مركز اللي معاني عريضي مركز اللي يقول مركز اللي إنن مركز أنوا سعود قانون شلو مركز اللي إنن سعود قتيرا يا هسا إسكاله مركز هسا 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 نقص هون نقص هون نقص هون لقو قرية ليلو جرائد كان لقو قرية يجر يسكو حفيز أسكول هذا قال لكن واحد قويان لما يقان دي رياضي واحد لقى يقان سواني توس توس اسكتير صدا أنا قين طايرا وتدرب بيد أنت رنت أنا وأنا ليه ما لها قار كدوة قار بعض واحد كلا كل درسي أو شاكتي تدرب ده بيد وتدرب ده بيد كأهر يا واحد قويان سواني توس توس اسكتير صدا هذا بكين لا تقدر أنت هاير ولقين بيد كلا بعدنا واحد قويان إذا كا اسكتو خايو إذن كايسو تاماييه آدمو تعليم بريو ودن كيسا تامييل كاسدحان وحاويييه ترا آريو هون حالا ياسيدي ضايدين صوت واي ونبطو باللما المري وعدوين إذن طالين والاين غبصلي معنا متك أفرادن وحاويييه قران آن هبكوتمو توريدا نافين وآن تار سماين كارين وركو تهلوينا سلك حنيان لسماين كاري واحكي لسلينا ويا مد كشان هذا واحد ويا شرعي جالس كوكين طري واللغة لا تواحد له أرلقينا تاكا وكم كلا تجي سان ما المكلا قمان إنسان سكوب دوم أحد يورتين مد اللي حنا واحد ويا تلدق له هون يا توقش أوبر يا دان وحنا جاي رجال النعيم النفتي أخر إنسان وكل ما إنسان تلدق له هون عم توقش أوبر يا دان من دول كارن يتجيبا نحن نجح طري وده كذا صار من لو تك واحد ما يسأله وحويه هاد ما واحد لطها هذا تقول وقق عيشة نزل كيس عاد وتوي تاوي وتلو أي مباراة واحد ما يلاه وقق الغنى يلوي وحويه لك يجي بدي عاد وعيك تاوي له إيه لسانه رعدنا ما هيسطه ساس ويان هس قرق أنت بيت قهر هذا كله خيس عيان سومالي توسا توسا إسكو تير صداي هاد باكينا تاقدراني تاقيرك بلقيني إذن كايسو طوخايو إذن كايسو تاماي آدمو تعليم برايو وذن كيسا تام يلي تيرا أريو هون حالا سيدر ليدن صوتو بايو نمبا طوال لم المرايو adawgin idin talinay waagaag adar aan hadda heystaan marka loo fiirinayo adigu aad mahadsan waxa jira rar kale oo sheegtay heystaan waxa kamida qasim hilooli haye maxaad kale leedahay arintaas waxaan kale ahay qasim sirade waa buu ka sheegayo waxa weeyaan markii la qaaday nin la oran jiray daawud timan yare oo reer galkayooda ayaa geeyay xamar heesta marka isagoo leeyahay wada hayna inta uu maqlay uu moogeeyay Soomaali toos u geeyay Soomaali toos ba Qasim Heloolo oo idaacada fura ayaa ku bilaabi shiray idaacada marka uu beed ka qaatay isaguna Soomaali toos oo ku furay idaacada Soomaali toos markii la yiri hal gudigo Soomaali toos taas uu ku furay jiray idaacada markii maadaama uu ku furay jiray subaxdii qaal jiray USC hadhow to markii dambe la yiri heesti تلانيكا هلوغو بدول مد صوماليات يا لوقاتي صوماليات توصل لوقاتو
markaasuu yidhi anigaa leh, isagii baa ninkii qaasim ibraahim yidhi anigaa leh. Markaasaa qolan yireen baa reerka isaga yidhi weydii waa yahay haddaad leedahay sheeg erayada macne. Markaa weyaan markuu garan waaya tulde geeloho dhacan baa tuldihii iyo waxaasuu garan waaya tulde waxaa lo waa geel aan badnayn macnaheedu waa geel aan badnayn tuldo koox geela weyaan yaa tulde la yidhaahda. Muxuu ahaa markaa taasuu garan waaya wuxuu kaloo garan waaya idinkaasi tooqaya tooqiina uu garan waaya oo halkan boota looga yaqaana adigu ereyaasu macnayn garan waaya markaasaa la raalli ahow. Markaasaa lagu dhigay jaraa'idka iyo boogta lagu dhigay heestaa waxaa leh nin caalim bare la yidhaahdo xataa qoladii qortay waan garanayaado moogada markii dhamaan karay waxaa qoreen wuu baqayado ingiriisku ka baqayado meel gooni ayuu gooni caruurta ku bari jiray waa runtooda dhowr afar caruura oo mid asalkiisu hindi yahay hindi laakiin aan hindi waxba ka ogeyn dalka hargeysa ku koray oo ku dhashay ah afartaas dhalinyarada baan meel siin jiray. Xataa waxaa ugu daraa macalinkii ugu horeeyey ee waqooyi iskuulka fura ninkii macalin waqooyi hagiriis ka furay goorey ayaa uu ka xanaaqay markii magaraansa reerahayagan ahaa yuu ka xanaaqay heesan magaraansa dadkan liso markaasuu markoo aan la qaado ee soomaali toos ilaa yuu soo qaataa buste soo qaataa haye waa adigan la toosay waa aniga toosana maxaanu qabanaa isagoo magaraansa saasee waxaan oran karnaa marka kollabsigii dowladdii baabaaday dhexe oo burburtay waxay keentay inaan qabiil u kala baxno in nin walbaba gobolku markii hore ka yimid xamar baa xaruntii ahayd ee aado dad aan weligood gobol arag oo xamar ku dhashay inay qabiil ahaan u aadaan gobollada qaarkood in mataqaanaa sistamku marku burburo si laysugu soo celiya waa adagta aad bay u adagta. 26 sano baan u malaynayaa inay tahay waqtigaas dowlad la'aantu jirday dowladii la dhisayeena kuwa awood lahaa ma ahayn kuwa dhaqaale haystay ma ahayn isna waxaa dhacay bulshada dhexeedii baa waxaa ka dilaacay mushkilo kale niman dhalinyaro ah oo wadaada ah yaa dowladdii kastoo la dhisaya ka hor yimid haddaan idhaahno dowladdii ugu dambeysay dowladii ugu dambeeyadoo tii cabdullaahi yuusuf allah naxariiste tii sheekh shariif tii xasan madaxweyne xasan iyo middan oo hadda socota farmaajo kulligoodba dhibaatada gaarka u haysta waxa weeye number one waa nimanka dhalinyarada ah oo nabadiidka ah oo mataqaanaa gobolladii oo dhan dagaalka ku haya taas waxay keentay misana jajabkii dowladdu wuxuu keenay somalilandi inay tirahda gaar baan u istaagnay puntland inay tirahda annagu dowlad gaaraa nahay misana waxaa laga dabageeyey afar state oo kale oo iyagoo aan bislayn oo nidaamkii loo mari lahaa la marin si hab hasaad ah oo aan micno lahayn lagu abuuray iyo dadka la abuuray oo madaxda ka noqdeena dad dadweyne soo doortay oo isu yimid ma ahayn ee waxay ahayd in la yidhaaho bal waxa la dhiso soomaaliya anigu saan u arko kelmaddan federaalismadaahu waxbay sii kala fogeynaysaa wax isu keeni mayso waana dhibaato weyn oo dalka haysatay noqonaysa. Unitkii waa sii kala yaraaday oo wuxuu noqday gobolluu noqday oo gobolluu u kala baxay gobollada ruuxoodana dowladda dhexay waxay ku culays ku noqdeen oo waxaad moodaa qolo walbaba inay leedahay anaa meeshayda dowlad ku ah madaxweyne ka arrintaasu iyo arrinta nimanka dhalinyarada ah labaduba waxay keenayaan deganaansho la-aan dowladda. Solution maxaa noqon karaa? Solutionka qofba sibuu arki karaa solutionkana waxa dalku waa inuu nabad hela horta marka horeysa oo sida hadda madaxweyne farmaajo ku dhawaaqay labada sano soo socota in dalkan uu nabad helo oo nimanka dhalinyarada xagjirka solution loo helo ama lala heshiiyo ama laga adkaado labadaasay noqonaysaa labaduna waa possible waa wax suuroobi karaa laakiin time bay u baahantay. Nimanka gobolladana waxa solutionku noqon karaa inay dowladda dhexe ay dowlad dhexe u aqoonsadaan oo iyaguna hadday gobolladaas ay madaxda ka yihiin maamulkeedii hayaan dowladda dhexena ay u aqoonsadaan dowlad wakiilka ah xiriirka dibadoo dhan moogtay mucaawimada iyaduna ay qaybiso bahalkan iyo sekuuritiga guud oo dalka xoogga dalka ama ha noqoto ama sekuuritiga guudba ha noqotee ganacsiga dibadda heshiisyada caalamiga ah oo dhan bahalkan la yidhaahdo isgaarsiinta waxaasoo dhan dowladdu inay u noqoto iyo lacagta oo muhiim ah
halka lacagta inta gabal walba wax daabacan lahaa dawladda dhexe lacagtii loo daayo inay iyadoo daabacto lanana shaqeeyo markii ay dawladda dhexe istaagto gobolladuna markaa solution baa loo helaya ama xaggii dhaqaalaha markii gobollada qaarkood dhaqaalahooda iskuma filna kan xoogaa leeyahay waxbu haystaana boqolkiiba boqol iskuma filna taa waa mid midda kale shacbiga soomaaliyeed oo muddada 26-ka dhibaatada ku jiray oo isaga ruuxiisu u baahan in uu nabadgelyo helo oo inuu horumar helo waxaa loo baahan yahay inay dawladda aaminaan oo ku xirmaan ee dawladduna u aragto inay meel kastoo dadkaas joogo ay shaqada serviceka looga baahan yahay u qabato nabadgelyadooda ka shaqayso developmentga ka shaqayso waxbarashadooda ka shaqayso wax walbaba shacbigaas soomaaliyeed oo moogtahay muddada badan oo 26 sanaa dhibaatadu haysay in dawladdu u aragto inayna meel kale jirin iyagu mataqaanaa dawladdii runta ahay tahay wax u qabato waan u malaynayaa sida wax u socdaan madaxweyne xasan wax badan buu soo qabtay runtii laakiin wax walbaba yagleel bay ahaayeeno wax dhammaaday ma jirin wax walba waa iska socdeen madaxweyne farmaajo barnaamijyadiisa haddaad fiirisid dadaal badan buu ku jiraa dadaalkaa ruuxiisa kii hore isagoo kasii amqaadahay in waxba laga bedelayn inuu ku soo gunaanado in dalku nabad helo nabad markay helaad horumar la helaa waxaan leenahay badda adduunka u weyn xagga afrika waxaa balaayaa kalluunka ka gurata haddii hadda dawladdu siyaasadeedu noqoto dalkan unemploymentiga ama shaqo la-aanta ka jirha waxaan dawladda kula talin lahay inay dhinaca kalluunka xoogga saadho oo macaamada la helahayo qalab ku bedelato oo qalab dadka la siiyo oo mataqaanaa dhowrkii familia hal doonoo yaroo ku kalluunsadaan haddii loo helo 2-3 kun 4 kun oo doonyoo dalkan loo helo dee dawladduna dhaqaali ka helaya dadkaasuna dhaqaali ka helayan shaqo la-aantuna waa ku baabilahay sidoo kale 2 kun oo cagaf haddii loo helo beeraha dad badan baa shaqo ka heli lahaa horumarkii iyo shaqo la-aantiina waa laga bixi lahaa marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada maantayto dalka joogta oo aan ogahay inay shaqo la-dahay oo aan ogahay mataqaanaa waxbarashadeedu ruuxeedu inay teelteel tahay oo ayan aada u dhisnay waxa weeye waa inay ku dadaalaan dawladdana inay la shaqeeyaan shaqana helaan oo dawladda ruuxeedu u abugudho habkii ay shaqo ku heli lahaayeen waxbarasho ku heli lahaayeen inay u abugudho in badda loo yaaco oo mataqaanaa doonyo inta la raaco badda ay ku dhintaan oon dan ugu jirin waxaa ka fiicnaan lahayd inay iyagoo gaajaysan dalkooda ay wax ka qabtaan saan u sheegay 13 nin oo leegadii magaceedii wata yaa soomaaliya isu keenay maalin innagoo hadda ka badan oo ka aqoon badan oo dawlad hadda haysana waxaan filayaa inay fiicnaan lahayd inaan isu keenno dalkeenna horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aad iyo aad ugu dambeyntii bal adoo fursadaadan ka faa'iidaysanayo maxaad jeclaan lahayd dadka soomaaliyeed iyo xaalada dalka ka jirta inaad fariin aad gudbisid waxaan u gudbin lahaa waxaa weeye horta ilaahay waa ilaahay mahadiisa madaxdu ay maanta joogtaa waa madax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan hal baa keli aan jeclaan lahaa inay soomaalida raacdo inay xooggooda siiyaan oo taageeraan soomaalida madaxda nimankaa madaxda ah ayaan anigu aan jeclaan lahaa nimankaas waxaa kale oo jirta haddaydan madaxda ogolaan dee waxbaba idin hagaagi maayaan cudurkan ina haya ee ah meel walba in qof waliba oo hadiiyahay isagoo madaxa noqdana gobollada khaasaan gobollada cudurkaasi inayina kuba qofkan doonaya gobolkaa jooga doonaya in isagoo madaxa meesha ka noqdo akhirtaanka dhibaato iba ayaa isagan u hodamaysa iyo baaba waxaan leeyahay dawladda yaan la wiiqin ee ha loo ogolaado intan madaxda ah oo taageero halag taageero ha loo ogolaado waxa weeyaan waa la ogyahay oo islaam diinta islaamkaa sheegaysa haddii madaxda aan la raacin wax madax wax hagaagaya ma jiraan waa in madaxda loo ogolaadaa inay madax yihiin oo adibaheeda laga dambeeya oo loo ogolaadaa siin oo markaasaa wax walba hagaagayaan oo meeshan ay nimanka madaxdii hadday yidhaahdaan diintii ha lagu dhaqmo ma garaansaa wax ay meel mariyaan bay helayaan
dhalinyarada waxa weeyaan waxaan jiilkaaga jooga waxaan kula dardaarmi lahaa midda ugu horreeya waa inay luqada af soomaaliga bartaan af soomaalida inay bartaan weeyaan haddayna af soomaaliga bartaan af soomaaligu af soomaali dhaqanka af soomaaligu wuu ka xoog badan yahay luqooyinka kale uu ka badan yahay masalan baa kaas waxyaar kaasayaa iminka eeg haddaan bahasha hal waraaqda yar halkaa dhigo carabida waxa weeyaan huna iyo hunaag carabda waa labada qula huna iyo hunaag waa labadaasay weeyaan ingiriisidana waa sileeg hier iyo deer labada qula weeyaan hier deer labadaasay leeyihin iyagu laakiin soomaalidu waxay leedahay halkan halkeer halkoo halkaa halkaas yay ka leedahay waxaa kaloo leedahay soomaalidu haddaan iminka idhaahdo waraaqdaasi gees xaggee ka saarantahay ingiriisiga haddaan idhaahdo side bay ka saarantahay corner ka saarantay corner ba dhigo inkastoo goonu kan yahay corner ku shee corner ka saarantahay le border bay ka saarantahay saddexdaasaan ku hayaa carabidana waxaan ku hayaa jimb bay ka saarantahay daraf bay ka saarantahay labadaa weeyaan carabda waa labadaa ingiriisiga waa labadaa laakiin soomaaliga waxa weeyaan waraaqdaasi miiska dhinac bay ka saarantahay gees bay ka saarantahay hareer bay ka saarantahay duc bay ka saarantahay gebti bay ka saarantahay gow bay ka saarantahay waa soomaalida waa saasoo saasay soomaalida u farabadan tahay oo luqada soomaalida aada iyo aada bay u xoogale hodan u tahay laakiin dadkan aan aada u baran ayaa ku warwareegaya ku luqada sheeyaha meesha soo gashanaya haa oolay ready baanu ahayn midkii meeshii waxaan aanaa meeshii baana ready baan ahayn ready mana halku aan ahayn yaa wasalka soomaaliga kula ahaa diyaar baanu ahayn baana waasa marka soomaaliga waa inay soomaali waa inay ku noqdaan waa inay ku noqdaan soomaaliga gabi ahaana intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah ee aan uga hadlaynay maalmaha xurriyadda soomaaliya oo ah maalmo mudan in sanad walba la xasuusto si jiilalka iyo weliba dhallinyarada soomaaliyeed ee aan soo gaarin taariikhdan ay u helaan waxyaabo iyo weliba xaalado ay kaga faa'iideystaan xusitaanka maalmahan si ay u ogaadaan marxaladda isbeddel siyaasadeed gumaysi iyo xornimo ee dalkooda uu soo maray anigoo deeqasoona ayaa barnaamijkan idiin soo tabinayay idinkagana soo gudbinaya xafiiska s n t v ee magaalada colombos ohayo tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah waxaan idinkaga tegayaa soomaaliya toos toosoo isku tiirsada